حماشها مدحوينها دولة الفدرالك الصومالية هكفل لي صد وست جارهان مجارة بيدو حتى وعينا بين انجريجينها إن نقدر مدحوينه صومالي دان جهة توسن من جهة لهاي أسلم مركز لك فكر لهاي danaha dalka iyo dadka iyo diin wabilahi toofin madaxweynaha jamhuuriyadda moona xasan sheekh maxamuud walaalana ku jar hanbaliyo hadii aan bulshada reer baydhow ama masuulinta reer baydhow walaal may leeyraas bulshada reer baydhow walaal diyaar anta in maalinta barreeyto weh sidiin iyo halkeen dhawaayaan insha Allah taala war rajeyne walaal ku goona masuulini sharafta madaxweynaha xasan sheekh maxamuud iyo sharafta Soomaaliyeed iyo sharafta koonfur galbeed ku kordhan qaada walaal goho marka weynayna umada Soomaaliyeed hanbaliyo hanbaliyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow weynow jinaay ha ka dhawaaw iyo kaleena insha Allah guuleyst bismillaahir rahmaanir rahiim anoo Cali Xuseen Cabdiraxmaan kamaga dheer Cali Malaaq rooga caasimada ku meel gaarka dowladda koonfur galbeed Soomaaliya way idinka faraxsana intii baraha ka dhawaayna madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya caasimada ku meel gaarka degmada Maylaraay koonfur galbeed ee degmada Baydhabo eedanka faraxsana way kale eedanka faraxsana wafdiga oo u saakuhareeyay hadho Maylaraay hoggaamiyay agaasimaha madaxtooyada Soomaaliya way leena madaxweynaha intii uu samtaha ka maray eeda xaqanka ka leena sababtoo ah way eena deegaanka kaliya oo go'aamiyow intii Maylaraay dhan madaxweynaha koonfur galbeed xilbanaanada anka tar badan yahay ku baahayaan saas daraadee way ku codsadaan madaxweynaha cusub soo lan caleema saarna hanbay degmadan oo Baydhabo ah oo caasimada ku meel gaarka koonfur galbeed ah way ku codsadaan intiisu dadka koonfur galbeed ilgaar ee ka hay dhabanyin dad eedan dhabanu abaare ii Maylaraay musuqmaasuq daashadiyu way eed marna maati marsadaadan ku codsadaan musuqmaasuq hata ku hor la ka hay koonfur galbeed inta la ninka nagna u siina sabab aniganagana wabilaahi tawfiiq bismillaah anoo magaay bilaaw maxamed nur may baa dhawaan madaxweynaha jamhuuriyadda barakeysan Xasan Sheekh Maxamuud may baa dhawaana magaalada Baydhabo tan caasimadda gobolka Bay hadaba madaxweyne magaalada magaalada waa soo dhawow maxay may dhare Cabdulaahi Umaad kale dhare ma nasteen garshey dhare may ka noona magaalada Baydhabo ka noona hambaliyo hambaliyo may ka dhawaan madaxweynaha federaalka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud ka dhawaan agaasimaha madaxtooyada federaalka Soomaaliya Xuseen Sheekh Maxamuud oo geekoon eedanka faraxsana bay eedanka faraxsana gobolaysiga oo Soomaali ku jirtay oo Baydhabo madaxweynaha ka sii hormaray eedanka faraxsana waa ka dhawaan insha Allah madaxweyne soo dhawow soo dhawow waa wadanka neey walan dhawate oo ardayda antooshay koban qaado kin ku baahan insha Allah madaxweynaha lambar leey doorday oo hadda aan soo dhaw magaalada Baydhabo eedanka faraxsana dhawaan sifaylan dhawaan dhawaashii sifaylan ku weelan oo bilaahi naftan in qasama unan dhaman bariyay kooy insha Allah madaxweynaha eedanka faraxsana madaxweynaha dhawaan farxada ka dhawaan boqortooyaha ka dhawaan in wadanka ee walin ka gobada yaa ka dhawaan in wadanka Maylaraay aanu jeenin ka sugo yaa ka dhawaan in inta lamadii beer isla dooradii magaalada caasimada Baydhabo hamar leh aatoy Baydhabo leh aatoy walbadan oo isbedele yaa tab lamada beer bannu ku aragay madaxweynaha jamhuuriyadda moona Xasan Sheekh Maxamuud walaalana ku jar hanbaliyo hadii aan bulshada reer Baydhabo ama masuulinta reer Baydhabo walaal may leeyraas bulshada reer Baydhabo walaal diyaar anta in maalinta barreeyto weh sidiin iyo halkeen dhawaayaan insha Allah taala war rajeyne walaal ku goona masuulini sharafta madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo sharafta Soomaaliyeed iyo sharafta koonfur galbeed ku kordhan qaada walaal goho marka weynayna umada Soomaaliyeed hanbaliyo hanbaliyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow weynow jinaay ha ka dhawaaw iyo kaleena insha Allah guuleyst hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargeys ama xidig 2.2 afargeys isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland.